sida aan u fahmay sheegay Cabdullaahi Mahdi iyo qof kasta oo dadaalkan qayb ka ahaa ama kasoo qayb galay waxaan mahadcelinaynaa guddoomiyaha madasha kulmiye Cabdullaahi Mahdi oo ahaa dadka ugu horreeyay oo barnaamijkan aasaasay kadibna hawshan way socotay nimo meel uu ka qabsaday ana xitaa dadka gadaal basta kasoo kordhay jiro ku dhex waxa jiray dadka bilowga ku jiray shahaadadan oo ku mahadsanayay dadkii Cabdullaahi Mahdi ugu talagalay habeen wanaagsan intaan la qorsoon Sí, last year, de verdad, sí.